بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابته قيمها يقايها له يقول دبا سعودة أما فلورسك سوشيال ميديا قاسة فيسبوك عطيقيني أها الديغانك وتالك عالميك هايدوي وكي يرى جزيرة دا زنزبار ديغانكي سبال نلقيبسو فنتي ديغانكو وفر بدنيا هاي وحاكو يالا فيلوين ووين ويرير قلال نوع كالدوانا مركا وحان ربا meesha aan ka deganahay in aan idin la qaybsado idinku aad u mahadsan beach villa magarabi ayaan ka deganahay sakoraktan franka waxa yaala meel dalada la dhigto iyo meel qashinka lagu shubo halkana waa meesha ugu horeysa oo laga galo villada xafiis yar ayaa ugu horeeyo halka ku yaala sakoraktan kadibna waxa ku yaala qol isku furan oo fadhina ah lana jiifan karo waxaana uu halkan ku leeyahay مسقول أمسولي شاور إيو مسقشة عالقة كل هي هاكن يلا إيو عالتانكا يو حيال هاكن مسقول عالتانا دي عالتانا واركي كدبنا أقول كان باحد له إيو أبو سهرية ولا إلياس إيو هاكن جيكتو وأنا فردي وأنا قول عادية ورنكا اسكالنا وحاكارتان بدا ومرو وين تسي دونو قول كوايسكا ميس إيو هاكن يلا وأقول باحد ديسة أي أدو وين تايرونتي هدي لو فيري وقول كالي يو تيبي نبو يلا inkastoo waqtina loo hayno qolkan waa qolka weyn oo aan ka deganahay hotelka oo waxa la yiraahdo matrimonial waxaan loogu talagalay dadka honeymoonka iskuursiga dadka dalxiiska qoyska dadka maaragtay inay soo jiirayaan doorayaan dhanka dambe waxa ku yaala suuliga runtii suuligan aad ayaan la dhacay sababtoo ah wuxuu leeyahay musqul shower iyo bath isku dhex furan ayuu leeyahay وقبي هانتي اد وين اد نظيف هو نظافة ده ولما نركن هوتيل السيدان هو نظافة بدن كما نركن أفريكا أما أمريكا أما يوروب كما نركن مركب بعض كيس أنا واكن لكن هو حيا الله الشاور حيا الله شاور كذي نوع ذي أركتان أنت هو حيا الله من السينكيا يو لكن هو ما يشرب كلا جسته وحول بنا لدرجة كرو من كاس لا جسته قالوا لكن ماشى أبو روح ذا بدن هوتيل كذا بلاد المغربي وحين تقول كجيفكا التوش كيسة وهدي حلك نال فارقتان ويا وحل بحري نت كيا لبحري الشبكة سي كناعة وتروبيك البولكن سال سعتان شبكة دن يا لبحري مركز ساعة ويد وحو آد وروح بدن يحي يضو أي ماشى ولا ذا هي بركة الدباشة قاس كأ ذي كوجوريا وصريت مرة كسرت وشيء ما يجي تروح حد يجي سه وحنو جيدا مثل إلياس وبدا يجي يانو جيدا مرة صباحي مرة كسرت وشيء بدي يبرك دي دباش أما سويمين بول وده يكون قاس كأح أيا ست توسا هكذا وقت يسوي ماشة وبروح ده بدل هون تيجي وحنو سريع مل هيل أح أما هذا كوري سيو سريع هي مرة كنا وسرير تي وأنا كينج سايز سريرة وحيلها أن أذكر دعي هل مرة كلي لما نديفيو مرة لما مرة كتب حديد خريكا غن نديفيريان markaas uu laabtid cuntadii fruitki wax walba halka ay diyaar ku yihiin waana service 5 star l or luxury ah oo qurux badan dhanka balcony ama bananaa hadii aan idin tuso waxaan ku arkaynaa barkada qaaska adiga ku qaasa qofalku isticmaali maayo waqtiga ay gali karta waxaan u jeedaa Mr. Elias wala Elias oo maaragtay oo bananaa eegaya oo qoraxda soo jeeda xilliga lagu jiro Zanzibar waa tropical rain ama xilligi roobka ay da'yeen inta laga bilaabo abril ilaa iyo June laakiin roob yar ayaa da'a wax yar ka bacdi ayaa maaragtay wax soo baxa qoraxda ayaa soo baxaysa marka villooyinka qaarna waa halkan qaarna waa dhankan kale badana iyo meesha sun lounge la yiraahdo halkan ay ku taalla aad u jeedaan barkadana waa deep ayay hoos u tahay adiga ay qaas ku tahay qof kale soo geli kara ma leh adiga guri ku agtaalla dhanka kalena badana waxaa loo soconayaa hal daqiiqo ayaa loo soconayaa aad u jeedaan لكن waxyaabaha aadka aan la dhacay waxa kamid ah sidee meesha xagaar u tahay oo tropical ay u tahay waa runtii meel indhaha aad ugu roon dalxiiska aad ugu qurux badan oo lagu soo gaban karo adduunyadana laga soo dhaqaaqi karo waa iska guri adduun kulli wuxuu ahaadaba marka greenka sidoo u yahay iyo dhankan oo hadii aan ku laabto aad ku arkaysaan sariirta jiifka ee weyn ee matrimonial kale yiraahdo iyo sidee ugu soo jeeda poolka kan ayuu ahaa waxa ugu horeeya aan ka helay sababtoo subaxdii indhahaaga waxay qabanayaan dhankan iyo dhankan ay qabanayaan dabcan su'aalaha kale oo la soo weydiiyay waxaa ka mid ah
sidee loo booking kareysaa Trip Studio? Waxaan ku qorayaa video-ga dushisa uu yaalla tripstudio.co.uk. wuxuu ku yaalaa magaalada London, adduunka oo dhan meesha ka joogtid iyaga ayaa kuu samaynaya. Haddii aad istiraahdid booking ku samayso, magaca Soolah aad u sheegtid, 520 ayaa discount lagugu samaynayaa. Marka Trip Studio waxaa la xiriiraysaa shaqsi la yidhaahdo Mr. Abba, ayaa ka mas-uul ah villooyinkan iyo crane-ta iyo flight-ka, wax walba isaga ayaa kuu samaynaya. Waana service aad laysugu halleyn karo, aad u weyn. Marka waxa kaliya oo loo baahan yahay waxay tahay inaad aragtaan nambarka meesha ku yaalla iyo maaragtay magaca Abba iyo Trip Studio UK aad arki kartaan. Marka halaan dhan waa qaas ayay ku yihiin ama waa private. Dhankan kale waxaa ku yaalla gym ayaa ku yaalla, maqaayadda waa kaas, waa ugeyn kartaa, room service ayaa lagu keenaya. Marka waa meel maaragtay runtii aan aad ula dhacay. Climate-ka ama cimilada meeshan iyo Kismaayo wax ay isdhaamaan male. Marka Kismaayo sidan waa noqon kartay. Farqiga annaga iyo Zanzibar noo dhexeeya waa nabadda keliya, wax kale ma jiraan. Nabadda keliya noo dhexeysa. Marka video-ga halkaas ayaan kusoo afjaraya, Trip Studio-na dusha ayuu ku qorayahay Mr. Abba, oo aad waqtiga doontaan la xiriiri kartaan iyo aad maaragtay ka daawan kartaan waxyaabaha ay sameeyaan oo ay ku sameeyaan hotelka la yidhaahdo Hideaway oo ku yaalla jasiiradan loo yaqaano Spice Island oo ku taalla bariga Afrika. Kismaayo hal saac ayaa looga socdaa meeshaan, aad u jeedaan. Wax farqi ah bayraatay uma dhexay. Waxa u dhexeeya keliya waa iyadoo meeshaan nabadi ay taalo, waddankeenna xoogaa nabadiisa aysan ahayn mid 100%. Waxa kaloo jirta garden ayaan doonayaa. Gardenkaas ma doonayo inaan iloobo. Gardenka wuxuu ku yaallaa dhanka dambe ayuu ku yaallaa. Gardenka haddii halkan idinka tuso, albaabkan ayaa laga soo baxayaa. Albaabka filada marka laga soo baxo gardenkan, adiga iyo qaas ku yimid halkan imaatid. Marka waxa ku yaalla tropical fruit nooc walba, babay, cambo, moos, wax walba ayaa ku yaalla. Halkan aan soconaysidna, halkan habeenkii waa laysaga baashaalaa, waa lagu socdaa, bugad lagu akhristaa, doonta laga raaca, doomaha halkan si ay yimaadaan. Marka waxaan idin leeyahay wixii akhbaaraad ah, tripstudio.co.uk ayaa la xiriiri kartaan oo sawirka aan video-ga hoostiisa aan soo dhigi doono, nambarkooda iyo shaqsiga aad la xiriiri doontid. Intaan hawada kulmi doono aniga oo ah Cabdi Naasir, waxaan kaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.